aad iyo aad baan horta marka koowaad idiin salaamayaa, hadday tahay maamulka timcade iyo hadday tahay ardayda la soo dhoweynayo iyo reer Gabeelii laftirkoodaba, waxaan salaamayaa maamulka gobolka Uqaasha iyo dhammaan dadka munaasibadan ka soo qayb galay. Kulleen hadal badan odhan maayo oo waxaa laga yaabaa in waqtigii gaabisi nagu yahay. Waxaa naxariistii shanno weydiinayaa Cabdillaahi Sulaan Timcade oo dadka ugu hadalhaynta badan leh carabka lagu soo celceliyo ka mid ah. Inta la soo celceliyo Ilaahay naxariista uga yeelan leeyahay. Inta markaan ka yimaado qoladan ardayda maanta la soo dhoweynayo, maan dhowr kelmad ku odhanaya dhallinyarada ku nool dalalka Australia-ka ah. Xil baa la saaraa, waxaana loo sheegaa inay dunida mas-uul ka yihiin, in mas-uul laydinka yahay ayaan laydin sheegin. Idinka in mas-uul laydinka yahay yaan laydin sheegin. Waxaa laydinka rabaa isbeddel, waxaa laydinka rabaa horumar, waxaa laydinka rabaa halka la taagan yahay inaad ka tallaabsataan. Waxaan idin leeyahay u socda sida diinka idinkoo jid saxa haysta, balse sida dadeerada dheeraysaha u soconina idinkoo jid qaldan haysta. Waxaa taagantihiin barta ay ku kala baydhaan jidka guusha iyo guuldarradu. Maantay doorashadeedu idin hortaalla, maanta ayay doorashadeedu idin hortaalla. Albaabka ugu weyn ee nolosha wanaagsan laga galana hortiisa waxaa taagan waalidkiina. Sidaa ducaduuda u kasbataan ayuunbay ku xidhantahay sidaad u guulaysanaysaan inta amaanka ku haya. Haddaad ubax si qurux badan u baxay oo meel qurux badan ka baxay, aad gacmaha ula tagto, adoo googoynaya ubaxa ku uraya, waqtiguna adigoon dareemin buu ciyaar ciyaar kugu dhaafaya, isagoo daaday cimrigana kuusu dabajinaya. Noloshu waa shalay iyo maanta iyo berri. Intaa qofka isugu kaa xiray ayaa wax ku taray, ee waxba kuma tarin inshaa kuu shubay. Waxa wax idin taray waa professorada meesha fadhiya, macallimiintiina ayaa idin taray inaad tusaale wanaagsan oo la hiigsada noqotaana waa muhiim. Markaan intaa ka yimaado guud ahaan Gabeelii baan la hadlayaa, reer Gabeelii baynu nahay. Waxaan caan ku nahay gobolka cagaaran, aad baan ugu faanaa maasha allah wuu cagaar yahay gobolka, laakiin cagaar dhibaca roobka ku soo baxo ayna waxba ku dirsan. Kufaankiisu qiimo ma lehe wax soo saar allaan dhimaadna. Oo ha noqdo gobolku xudunta iyo xarunta Somalilan laga quudiyo. Markaan intaa ka yimaado waxaa idin leeyahay darajiye karaamo, marna diiq ilaahay marna duubka sharaftaay guulay dagaal badan. Qofan laa ku daydayaa damaclaa ku raadsadaa dadaal baa ku soo helaa. Qolofdiinni yeesho damqashiya axda ayaa dulqaad kugu ilaashay, kuma sido nin dabacsan. Maxaad nu rabaa wuxuu ka hadlayay waqtian wada joognay South Africa, dadka halkaa ku noole labada dabaqadood oo nolol ahaan iyo aqoon ahaan aada u kala sarreeya, oo dadka madow iyo dadka cad. Dadka madow ee halkaa ku nool qabkii iyo hankii ku jiray waxaa moodaa inuu ka cadaanka uga hooseeyo, wax kalena ma aha. Waa aqoontun bay ku kala tageen. Idinka maanta la idinkala saari maayo, isku mida baati, isku af baati, isku dhaqan baa tihiin, isku diin baa tihiin. Waxaa la idinku ilaa waxaad tihiin mustaqbalkii berri, waxaad tihiin indhihii berri. War isbeddelkii maantaa tihiin, isbeddelkii maantaa tihiin aqoonta ka faa'iideeya waalidkii idinku soo tabcayna tacabkooda khasaarinina
waxaan idin leeyahay runtii waalidka kabluudaan leeyahay inaad daba qurux badan oo wada muraayada ilmahaaga u doorto waxa ka muhiimsan inaad macallin wanaagsan u doorto. Jaamacadda Timcade sharaf iyo karaamo iyo cisi bay ii tahay in laygu soo marti qaado. waxba laga yaabaa markaan suu galay inuu saca badan dhacay. muhiim ahaa in saca badan ay dhacaan oo muuqda, laakiin aan loo maqan in la xusaa muhiima si ay u xusteen. waad ku mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.